madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga gudoomiyey danjiryaasha dalalka tanzania iyo angola madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka wuxuu ka gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirada dalalka tanzania iyo angola agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada qaranka cabdirashiid maxamed xaashi ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo safiirada dalalka tanzania iyo angola maanta taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada dalalka jamhuuriyadda Tanzania mudane John Simbachawene iyo safiirka cusub ee jamhuuriyadda Angola mudane Sianga Kivuweila Samuel Abilio ugu horeynba danjiryaasha cusub waxay madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhaweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyey danjiryaasha cusub horumarka dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhaweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin maxamed axmed shaasha telefishinka somnews tv magaalada muqdisho